Booliis ayaa soo food saaray heshiiskii nabad ee dalka Suudaan kadib markii 4 caruur oo arday ah iyo dad kale lagu dilay dibadbaxyo ka dhacay isbahaysiga ugu waaweyn ee mucaaradka dalkaasi ayaa sheegay in laamaha amniga ee Suudaan ay rasaas oo dooga qaadeen dadkan oo ay ka mid yihiin arday dhigata dugsiga sare kuwaasi oo ka cabanayay shidaalka iyo cuntada oo aad gaabaabsi u ah waxayna ku baaqeen dibadbaxyo ballaaran oo dalka oo dhan sidoo kale ururka aqoonyahannada dalkaasi oo hormood ka ahaa isbeddelkii ka dhacay Suudaan ayaa waxa ay dalbadeen in si dhaqsiya awood loogu wareeyo dowlad rayid ah. Muuqaallo la soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya ardayda oo ka hor banaan baxaya isbitaalada waaweyn, iyaduna waxa ay muhadaraadyo ka dhaceen oo ay dad badani isugu soo baxeen caasimada Khartoum. Dadkani ayaa waxay ku celcelinayeen in qofkii wax dilay isna loo dilo, waxaana ban dowla soo saaray magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka. Sidoo kale waxaa la xidhay dhammaan goobaha waxbarashada ee gobolka Kordofo. Dhowaan ayaa lagu wadaa hogaamiyeyaasha iyo dibadbaxyaha iyo dibadbaxyayaasha iyo golaha milatariga inay yeeshaan wada hadallo kale si loo dhiso dowlad ku meer gaar ah oo awood qaybsi ah. Dalka Suudaan ayaa intii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee Cumar al-Bashir waxaa ka taagnaa qalalaasiye iyo dibadbaxyo ka dhan ah milatariga xukunka la wareegay. Layla Adan Faarax, TV-ga Star, Hargeysa.